shirka labaad ee golaha amniga Jubaland ayaa maanta lagu qabtay magaalada Kismaayo, waxaana looga hadlay dardargelinta hawlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab. Aadan Maxamed Salaad ayaa warkaasi Kismaayo inooga soo diray. Shirkan golaha amniga ay ku yeesheen ee dowlad goboleedka Jubaland ayaa waxaa shir gudoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubaland, waxaana ka soo qayb galay saraakiisha ciidamada AMISOM iyo sidoo kale kuwa ka socday beesha caalamka. Waxaana lagu lafagurayay sida ugu wanaagsan ee marka loo xoreyn karo deegaano dhowr oo ka tirsan deegaanada Jubaland oo weli ay gacanta ku hayaan kooxaha nabadeedka. Shirka sidoo kale waxaa lagu lafagurayay oo looga hadlayay sidii ay ciidamada AMISOM ugu biir lahaayeen howlgallada ka soconaya deegaano ka tirsan gobolka Jubada Hoose oo weli kooxaha nabadeedka lagu baxsanayo deegaano ku dhow dhow degmada Jamaame ee gobolka Jubada Hoose. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubaland ayaana goobjoog ahaa shirkaasi oo shir gudoominayay. Wasiirka dowladaha madaxtooyada ee dowlad goboleedka Jubaland Axmed Sitiin ayaa markii shirka uu soo gabagabeeyay kadib waxa uu saxaafadda ugu warbixiyay waxyaabaha ugu muhiimsanaa ee shirkaasi lagu lafaguray. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Maanta waxaa qabsoomay shirki bilaha ahaa ee shirka amniga. Shirka waxaa ka soo qayb galay AMISOM xubnaha golaha ee dowladda AMISOM Sector 2, Sector 3 iyo Sector 6 iyo saaxiibada kale oo iyaguna nagala soo qayb galay. Shirka waxaa lagu falanqeeyay arrimo aad u muhiim ah oo la xiriira amniga. Go'aanno waxtar leh oo xal waara keeni kara amniga wax badan ka qaban kara baa ka soo baxay. Waxaa sidoo kale iyana lagu falanqeeyay wixii shirkii hore lagu heshiiyey wixii ka qabsoomay. Inta aan ka gudbo shirkan oo bilo ah ayaa shirkankii ka horreeyay oo lagu qabtay isla guriga martida ee magaalada Kismaayo waxaa diiradda lagu saarayay arrimo muhiim ah oo quseeya amniga guud ahaan deegaanada Jubaland iyo sidii loo adkeyn lahaa howlgallada ka soconaya meelo ka tirsan gobolka Jubada Hoose. Aadan Maxamed Salaad, Raadiyaha Televishinka Qaranka, magaalada Kismaayo.